magacaygu waxa ladhahaa Mahad Cali Maslax. Waxaan joogaa xaafadayda, waxaana laiga duubayaa xaafadayda dhexdeeda. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka tilmaamo cudurkan iyo siduu ii haleelay iyo macnaha maxaa daawo u ah iyo maxaa keenay macnaha aakhirkiisa macnaha muxuu ku yimid sidee buu ku yimid. Horta cudurkan igu dhacay fibrosis baa ladhahaa. Waxyaabo badan baa laga qaadaa sida neefta, waxaa kaloo laga qaadaa waxyaabaha kiimikada ah oo guryaha iyo lagu buufiyo, waxaa laga qaadaa taraagyada iyo naaftada iyo qiiqa macnaha pollutionka, wixii alla wixii pollutiona. Run ahaantii cudurkan aniga muddo hore buu isoo bilaabay, laga jooga 20 sano, laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd maadaama aan sigaariya cabahaa waxaan ka baqaynay isbitaaladii, khaasatan ragga inta badan isbitaalada ma aadaan, iyagoo ka baqaa dhaaya unigo ama cudur laydinku soo sheegaayo maaragtay. Taasaa waxay keentaa marka in cudurkiina ku weynaado meel xaalad aan wax laga qaban karina uu gaaro aakhirkii. Waana tan aniga maantay sankaada u jeedaan ii surtay cudurkaas igu dhacay. Haamahaas aad arkaysaan dhinacayga yaalla aan jiidanayo, guuxan aan maqlaysaan oo mashiinka habeenkii aan ku seexdo. Cudurkan waa cudur aan daawo lahayn. Cudurkan hadda aan qabo horta intii 2 sano iyo bar hadda waa la jiifaa, ma ahayn in shaqaysan kara ama shaqo aadi kara totally. Shaqo xaggeed waa hoosheed waa dhammaatay, socodkii waa dhammaaday asagana socod ma jiro, waxaan ku socdaa oxygen. Daawo kaalmaatiya ma ahane, just waa in la bedelaa sababada. Taas waxay qaadanaysaa intay rabto 2 sano, 3 sano, 4 sano, almost hadda 2 sano iyo cogaan ku jira. Ilaa haddana waiting list layma gelin. Dhib kalaa jira oo ah miisaanka aan rudo layga rabaa, miisaankiina lama rudi karo, qof aan soconayn, jim aadi karin, si kasta cuntada uu control, guri qof fadhiyaata. Marka taasna dhibaatadeeda iyaduna leedahay oo ah warmaadaryaalow, cudurkan waa idinkaga sheekeeyay siduu igu dhacay iyo sidaan isbitaal uga dhuumanayay. Warnimayahow isbitaalada ayaan laga dhuuman, wardadoo isbitaalada ayaan laga dhuuman, ha la aado cali soo visit gareeyo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay aan hadda qabo aan arkay waa dhibaato lagu qabo insurance-yaas oo maxay tahay waxyaabihii aad u baahneyd adiga kuma ogola insurance-ka waan cover garaynayn baa lagu leeyahay. Example, mashiinka yarka hadda aan u isticmaalo markaan meelaha fadhiyo ama baabuurkayga wato, waxaa la yidhi kuma cover garaynayo. Waxaa la ii soo qoray inaan aado gym oo maadaama layga rabo inaan 20 pound aan dhimo, waa inaan exercise sameeya. 8 maalmood baa lii ogolayay sanadka oo dhan inaan gym aado. Macno sameynayaan ba wax lagu ridi karo, miisaan lagu ridi karo na maahan. Marka taasna halkaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.